xogayaha xisbiga mucaaridka ee wadani maxamed cabdullaahi warcadde ayaa ka hadlay arrimaha wasiirka wasaaradda warfaafinta soomaaliland oo ruqsadda shaqo kaga joojiyey telefishinka kalsan maalmihii lasoo dhaafay waxaanu xogayuhu ku tilmaamay arrintani inaanu xaq u lahayn wasiir waqtigan olole ku jira inuu xayiro xarun warbaahineed oo madax bannaan waxaanu sacad u sheegaynaa inaanu wasiirka arrimaha wasiirka warfaafintu xaq u lahayn inuu ka joojiyo warbaahinta madaxa bannaan iyo ta xukuumadda toona intaa ololuhu jiro iyo intii ka horreysay midna horta waa marka hore xaqu ma leh inuu joojiyo isagu xeerraalintaa liisa ka siisa isagu wax liisan u bixiya ma jiro waa ta labaadee waa nin xisbi ka tirsan haddana waxaa lagu jiraa doorashadii waxaana weeye waa nin kambeynera oo ragga ugu cadcad xisbiga kulmiye kowka maaha qof dhexdhexaada oo maanta ummadda wasiir u ah waa nin dhinac ah waxaan u aragnaa runtii guuldarradii ka soo gaadhay xisbiga kulmiye iyo xukuumaddiisa laascaanood ama gobollada bariga gaar ahaan laascaanood iyo dhammaanba gobollada barigaba guuldarradii ka soo gaadhay gelgelashadeedii in lagula dhacay oo wasiirku kula dhacay xumaddii iyo xanuunkii hayay ku joojiyey hay-adda madaxa bannaan qaranku u baahnaa ee muddada dheer kasoo shaqaynaysay ee si sharci ah u sharciyeysan ee warbaahinta somalilan ka mid ah uu ka joojiyey haddii qof dembi galo qofkaa dembi gelay laakiin in la yidhaa t v den oo ummadi leedahay baa la xirayaa meel la sharciga kagama jirto mukhtaar mursalxiin honkaybal t v hargeysa